قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه كوين إذن كو خير كبضان وكو قرآن كبرته كدب ندد صبره مركا ولا ليال هدياتهين ددوا وين هلين قرآن كإنا برتان أم انت برتان اللوبي أم عرور هيستيد ستيد وقت كامت قرآن كريم كابرشدي سمر والبا برانكرتا كانوا مركز دار القرآن نمبر كاسات كلاحدي كسر دوادا بإذن الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما ولا لها قيمة قدر تب مضن. ee ku xidhan janal kenan fatima mnajanal khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinrajeynaya caaw waaa halkan aan idinku soo duubaya video ku saabanqisoqisadaasi waxa ay tii gabadha qisada iskalihi oo ah gabadh sacuudiyada qisadaydu waxay u dhacday sida tan waxay tii waxaanu ahayn sagaal hablood sagaalka hablood waxaanku jiray dhexdhexaad baan ahaa qaarna iga weynayeenqaarnao iga yaraayeen walaalahay

hadii aan ugu badanno fasaxyadadhaadheer waxaanu tegi jirnay mesalayidaao maalba maka iyo madn iyo jid iyo waliba magaalada aaif oo ah magaal dalxiis intaasa ugu badnayd meel aanu tgi jirnay o wligymartameelfofogkfomannao ayataybil kliya inaajaamacadayda ka qalinjabiyo ayaa waxaana lagu cauumay aroamlgy arooskii baanu tagnay aniga iyo hooyada iyo walaalahay arooskii markaanu tagnay waxa uu ahaa markaas arooska qofka guursaday wuxuu ahaa inan aanu ilmaabti nahay oo ededay dhashay gabadha uu guursadayna iyada laftigeedu nagamay fogeyn waxay ahayd gabadh aanu isku reernahay laakiin qaraabo fog aanu nahay onaan aada isu oqoonin ha yeeshe arooskii markaanu joognay dabcan sacuudi arabiya aroosyada dumarku gooni ayaa hutel amba maaragtay hool weyn loo qabtaa oo halkaas a arooskka dhaca marka raggunawaa gooni dumarkunawaagooni marka qaybtii dumarka inaga oo joogna xafladii dumarka ayaa waxaan arkay qof haweeneya oo marata aajiyad weyna oo indhaha ila raaciso aad iyaaddadangadtrawabaa kamaa

hooyaaynomay jawaabinlaakiin aabahay ay qolkii la gashay hurdada waxa ay soo wada hadleen aabahaybaa soo baxay isagoo leh maya ma ogolaanayno dabcan ma ogolaanno walaalahaygiiga waaweyna waxay u fahmeen sheekada horta hooyaa aabaha bay weydiiyan side wau jiraan anigu iyo walaalahay boanu ka shakisanayn in gabadha hooyada la soo hadashay ay rabtay inay n maaragtay aniga laysoo doono oo ay hayso nin maaragtay guurdoon ah oo aniga raba da in uy guursado arint dareenkaasi ayaa niyadayda galay sababto ah hablihii iga waaweynaa markaasi waa la wada qabay ha yeeshe ee n aabahay iyo hooyaday ayaa markii dambe arrinta noo sheegay markaanu weydiinay waxay yidhaahdeen gabadha soo hadleysa waa gabadh qaraabo fog aynu nahay waxaanay ah rabtaa wiilkeeda oo jaamacad ka dhigta dalka dabadiisa wadamada reer galbeedka dalkadhig dal ka mida oo iminka luuqadii qeybtii luuqada dhammeeyey dibloomkii luuqadda qaatay jaamacadiisana tacliintiisa jaamacadeedna halkaa kasii wadaya inankaasi ayey rabtaa in ay gabadh u guuriso marka waalidkaygu waa, ay isheegeen in aniga ay rabto gabadhaas aajiyadaas waa aajiyadii arooska markiiaan jooga indhaha ila raacysa daawansa iyada ayrabta wiilkeedainay iguuriso hayeeshe waalidkaygu waayidadeen ma ogolaanayno sinaba kuma ogolaanayno sababto inantayada ma rabno in ay naga fogaato oo aad dal kale aabo aad joogtid aaaadtagtid oo aanad ehel iyo qaraaba halka kuhaysanin ma rabno raalli arintaasi kama nihin dabcan waanu diideynaa ayay yidhaahdeen labadaydi waalid haasatan aabahay hayee reerki way iisoo fadiisteenguwi waanoolaanguwanbawawaanagusidaanhore usoo seegay waxanu ahan faml dhaaaliyagu u iska meeldhexaad yahay wadankana weligood aan dalxiis looga saarin markasta maaloyawnawlibamagaalooyina sosoke unbaanu tegi jirnay laakiin maanaan arkin oo fursaddumaanu helin wadamada reer galbeedka in aan aragno amba qofka nagamidahi uu tago marka waxaabaan u arkay fursad inay tahay oo waddan wadamada reer galbeedka ee horumarsan in aan tago oo aan yacni waxaan jeclaa markasta waxyaabaha kala duwan inaan tijaabiyo wayaabaa maaragtay qofku aan maalin walba fursad aan soo marin haddaan helo inaan tijaabiyo ayaan jeclaa

muddo gaaban oo saddex bilood meelahaas ah ayaa qabanqaabadii arooskii iyo maratay in aan dhoofo dhoofkii waxba la ii diyaariyay dabcan jaamacadaydii bil baa ka hadhsanayd oo xilligaasi ayaan jaamacadaydiina dhameeyay kadibna odagaygii cusbaa amba xaajigaygii aanu arooska ahayn ayaanu isla dhoofna w i kaxeeyey waxa uu igeeyay dalkii uu joogay runtii waxa uu ahaa nin aad iyo aada u dhaqan fiican وآدو أخلاق في عن آدي آد أدقن وقت قيسة سدو أرني نامية يقالنا تشامع دي سيا تعلين تي هوشي سنة سدو أو وطا يقالنا قري قيسة إيا ماركتا إنو آنقا وهل إيا النقضة إيا إنو إيا عاوية إيا إنو مرول بقرب كيقا هادنا يقالنا سدو أو ماركتا ومر والبقيد درنسين لها إن أنا الأهل يا قرابة تونا إن إيه شوجن مر أهل يا قرابة يعذو البق سجو إيه أحق تعال هذه هذا بدن أيام وقاضي n waxaanan ahaa qof dumarah oo masayr badan ayaan ahaa odaygaygu waxaa qof aada u degan oo welibana aan jeclayn wax badan inuu ka hadlo oo aad iyo aad u degan aniguna waxaan jeclaa inaan ogaado noloshiisii hore talow ninkan muxuu soo maray maxae su-aale badan inaan weydiiyo waxyaaba badan inaan yaro qodqodo oo bal aniga intaanu ibaran maxaa jiri jiray aan mar walba isweydiiyo hayeeshe mar walba waxaa si degan ayuu ila hadli jiray manuuna ahayn qof wax badan ee noloshiisi <muchos> hore ka muujiya hayeeshe ee ilaahay subxaana watacaala laba sanadood gudahood waxa uu nagu arsaaqay wiil yar aadyaad baa ugu farxay wiilkaaaunaukuaraynoo dhashaywaxauu mar walba igu dhiirigelin jiray in aan wax akristo in aan naftayda horumar u sameeyo in aan labisto in aan isdhuubnaysiiyo inaan jirkaygai caafimaadkayga dhiso runtii waxa aan noqday qof si qurux badan u labisata nafteeda daryeesa horumar badan kamuuqdo marka aan kusoo noqday wadanka laba sanadood kadib anigoo babyyaawaququaabruahaan booaso ayaan kusooaabamaamaaaaa lkiy qaraabadyaaanimmaalintaas aaaba iliga markaanu nimi annaga oo faamiligiisa isaga la joogna ayuu aabihii annaga oo wada fadhfadhina aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo aniga iyo odaygayga kulli aanu meel wada fadhino onu sheekaysanayno ayunbuu mar qura aabihii yidhi aabbo hebelow bal eeg n maad islahayn ilaahay maaragtay njacaylkii gabahdhii aad jeclayd ayuu kugu bedeli doonaa gabadh kale oo marata iyo nolol cusub ayuu ilaah kugu bedeli doona bal hadasaaufarasantaaeeg maalintiina waaaslahad murugo ayaad u dhimanaysa oo marta maadslahan noloshan ayaa ilaahy ku qadari doonafaradle mar aliyaal marka aan maqlay hadalka u aabihi yidi ayaan aniga dhan intaan isgalay aan muraaradilacaywaan aamusay cadho badan ayaaiga muuqatay waan kacay qolkayagii ayaangalay iga soo dabakacay waa igu yii aabaha waa qof waayeel waaark nad anaawg ad masayr badantay aabaha waa qof waayeelwuku hadlay ma kala garanay gabahaas uu sheegaaabawaa gabah mehersanayd ee markaas aanu kala noqonay aanan la aqalgelin marka gabahaasi ninba iska guursataynolosheeda iska wadataa aniguna zawjad qurux badan oo wanaagsan buu ilaahay i siiyay oo adiga ah oo jacaylkaygii runta ahaa waa adiga ilaahayna ilmo yar ayuu iga kaa siiyey wiilkayga marka walaalay dar alle ku dago shaytaanka iska naar waalidkaygu markay aninkan an, soo doonay waxay u diidayeen inaysiiyaan ina waxa ahayd laba sababood midwaa mid medu, oo dabada ayuu geynya dalka dabadiisigeynya meel qurba ay aa kula noolanay inaan ka fogaado may jeclayn iyo weliba iyagoo maqlay ninkani inay gabadh umehersanayd oo gabaha u mehersanayd u furay markaa nin gabadh soo furay bay ka shakisanayeen inaysiiyaan o diidanaayeen laakiin ninkani waa kan oo wuxuu leeyay gabadhaassi wa gabadh aan maaragtay ismehirsanay kadibna aanu kala tagnay walaalay adiga ayaan ku jeclay jacaylkaygii dhabtaha adiga weeyaan adiga ayaa qurbaha igu ahaa wehel adiga iyuu ilaahay awlaad igaga arsaaqay oo ilmo yar ii dhashay wiil yar ii dhashay marka walaalay adiga ayaan ku jeclay jacaylkaygii dhabta adiga ah xaaskaygiina ah shaytaanka iska naar hayeeshe hadalkii markuu igu yidhi waan ku farxay wandegaycadga baday laakiin waa weli igu jira dareenkii masayra ahaagaba ninka qabi jira owliba aan qooni oa ark oo lay leeyaay waaba waalan gaaay ojacaylbadan qaamarwalba aanjelasta in gabaha waka ogaado waaan marwalba dareem jira masayr

زوجت في عن أو سبحانه وتعالى عوض خير قبأ وقد جاي وهل الدارة أو نل الفرح له أو كلا إن أسمى يوحى نموذج إنه إنه بدي من دونه أم بيس دل الدارة أم, أم دونه. إن دبعت هذه كسب مرتي كيسي مركي أي كل قبر دي أمهر سنيد قبر عسي ولا يوحى ay is jeclaayeen iyaga oo yaryar oo caruur yaryara isku xaafad baanu ahayn jaar baanu ahayn laba reeroo aad isugu xidhan baanu ahayn walaalkay iyo gabadhayar waxay isjeclaadeen marka iyagoo yaryar oo baybiyaala ay isjeclaadeen isla soo koreen markii dambe ay sekendariga galeenna waa laysu doonay markay jaamacada galeenna waa laysu meheriyey iyaga oo aad isu jecel oo isu -um mehersan ay aabahay iyo aabihii waxa ay isku khilaafeen dhulal ayay isku khilaafeen anaale iyo anaale iyo dhul iyo wax noocaas isku khilaafeen hanti maguuraanah kadibna dhulalkaasi markay isku khilaafeen boosaska dhulalkaa waxa ay odayaashi aad iyaad ba cadadoodii iyo xumaatadii dhex marta ee u weynaatay gabadha aabaheed ayaa markaasi ku amray walaalkay inuu aaskiis furoainanurowalaalka diidaaan waaaan xasuustaa

inantan aabaheed maaragtay usidaa oo fur oo reerkeeda ha raacdo oo annaganama soo gasho bacdamaba khilaaf badani uu labada oday uu dhex maray walaalkay xilligaa wuu waalan gaadhay wuu muraaro dalaacay siduu ujooguu suuxi jiray waa uu iska qaylin jiray aad iyo aad iyo aad buu u dhibaatooday maanu moodahayn marnaba inuu dhibaatadan ka bixi doono laakiin maanta ilaahay cawad khayr qaba ayuu siiyay walaalkay oowadiga adigu n maanta noloshiisa soo galay ee uu sidan uu kuu jecelyahay ee uu kugu faraxsan yahay walaalkay waa arin farxad aad iyo aada u leh oo anaan moodayn marnaba farxaddaasi in uu ku dambeyn doono walaalkay aada baan ugu faraxsan nahay maalintii hadalkii walaashii igu tidhi meel buu iga taabtay waan muraara dallaacay dhulkiiba ila wareegay waanu qaadan waayey oo odaygaygan miskiinka aadmoodida iska aamusan ma jacayl buu soo maray ma dhibaata intaa leeg kasoo martay gabadh kale oo qofkan waxba iigama sheekaeyo noloshiisii hore e ma waxaasoo dhibaata intuu soo maray buu iga qarinayaa oo talu gabadhia weli ma jecel yahay walaahu waxay hadana iigusii dartay حسوس ايا او ريبن تري او شندد ايه او حقوري تري وانبه او ديجي او ان كدبنا ولا شيئا هذا الكيبان او دول قادم اذيات بنو روغودي ولا شيء اه عاشق ولا شيء ساية ويدي ايه شندد اتياكي سيدمي توسي كرتا شندد waxa ay shandadii noqotay shandad qufulan oo namber ku xidhan dabcan ma garanayno sidii loo furi laa qufulna uma hayno markaan shandadii ayaan jebiyey shandaddii qufulkeedii markaan jebiyey waxa aan kasoo dhex saaray sawiro hore oo odaygayga iyo gabadhii ay isu mehersanaayeen xilligii ay isu meheersanaayeen e wada galeen طبعا سورة هذا سكبر دمي حجابنين وذي جدي يوم مركز يسمى هرسين بي وذا جالين سوور هذا سيد سوور هذا سيرنتي سوور قلب جاي قطاب تي وادي ادي, آدي جح حنوشي وادي وما صير اي حاجة بدن او اي وذا جالين يجو اي رير يجو سكرية ورقة السقرين ورقة شعيل بدن اي سقرين اي عشان ده كتشري وحكتشري بوك ووو كدي جاي حسوس قر oo uu weliba magiciisa u bixiyey dardaarankayga wuxuu yidhi inanta aan jecel ahay waxasiisaan buuggan marka aan geeriyoodo kadib dardaarankaygii ayaa ku qoran waxa uu sanad walba wuxuu qori jiray sidauu ugu xiisoonayo sida uu u jecel yahay waxa uu qoray hadal badan

xaaskayga maxaa u tusteen waan waxaan wa waxaan iloobay maxaa dhibaatadan iigu samayseen walaashii iyo faamligiisi buu canaantay ha yeeshe ee hooyadiibaa tidi walaashinanteedii in, iyaduna dhinac ka habaartay oo tidhi ilaahay ma waafajiyo qofka in, in, inankayga waallidiisii ku celisay waan sii muraara dilaacay ana oo ninku gabadha ma sidaas ugu waallacaay aa inankii wuuu yidi habbi noqon maysaan soo maha anigaoo gabadhaydan okay, furooo noloshayda burburto mooyaane yani, qoyskiisi buu la dagaalamay dabcan qoyskiisu inuu reerkiisu dego ayuu jeceliyay laakiin walaashiisa ayaa itustay maaragtay shandadan ha yeeshe e waxa uu sameeyey waxa uu ka baxay guriga tilefoonkiisiina wuu xidhay dhowr maalmood ayaanan shanqadhiisa maqlin aniguna markaan arkay inuu

tageen iyaduna nin kala guursatay isaguna marata wuxauu yihi adiga ayuu ilahay kaasiiy igu kaa arsaaqay waana ku jeclaaday qurbaha ayaad wehel igu noqotay wlaad wiil iyo gabad wanaagsanyaryar o qurubadanbu ilaa akaaa dgayamaantaxaaskaygi iyo jaceylkaygii dhabtaaa hadalkiisu wuu farxo geliyey laakiin marnaba ma iloobayo dhaawaca iyo warwarka iyo masayrka aan dareemayo arrinku isaga oo sidaasa ayaa maalin maalmaha ka mid ah aroos na lagu casuumay arooskii markaanu tagnay waan arkay iyadii ayaa arooskii timi gabadhii uu odaygaygu jeclaa ee taariikhda intaa leeg ay isla soo mareen inantu waxay noqotay inan boqoraddii quruxda aad bay iila qurux badnaatay talowma iyada ayaa qurux badnayd mise aniga masayrkaygii badnaa ayaa ii muujinaya uun gabadhani inay qurux badan taho aad iiga qurux badan tahay hayeeshe eh habeenkii arooska intay dadku ciyaarayeen iyo intay sheekeysanayeen iyo intay wax cunayeen amba wax cabayeen koobkafeya waan cabi waaye shaah baan cabi waaye cuntadii waan cuni waaye wax aan sameeyay muu jirin iyada unbaan sidaa u eegayey anigoo aad iy aad iy aad umasayrsan ha yeeshe no eh haddana muddo gaaban kadib waxa isugu yimi meel istiraaxad la yiraahdo oo ah markaa guryo qalabaysan oo alaabti kuttalaab e, leh oo guryo daliiska lo loogu talagalaya oobadana way leeyiiin waliba masbax amba berkada lagu dabaasho markawaa lasla kart eyqaraabad ayhakaas isugu yimaad slkrwti uwada aa marka dumaa famgyoqaraabad ayaakutasaay n meesaas kale ku kulmaan wiigiiba halmar halkaasi lagu sheekaysto waqti la wada qaato haddana iyadii ayaa timi ilaan qofkan meel fog baanu qaraabo -ba ka nahay halkii ayay timi halkii markay timi anigu waxa aan bilaabay inaan ku dhaga hadlo inaan idhaahdo gabadha wasaqadaa ee edabta daran ee sawirada xunxun gashay aniga oo markaa ka wada sawiradii ay la gashay xaajigayga oo markaa iyadana odageedii ahaa ayaan haddana uga dhigay sidii wax qalad gashay oo ceeb samaysay dadkii iyo dumarkii meeshi jooga dhammaantood way arkeen gabadhan inaan si ugu shidayo oo aan ku dhaga hadlayo oo aan hadalo badan oo deelqaaf iyo dembi iyo qadfi iyo cay ah aan gabadhan aan ku leeyahay iyadii markay aragtay inaan dhibaatooyinkaasi u geysanayo iyadoo og oo fahamsan inaan ka masayrsanahay dadkuna runtii ay arkayaan laakiin aniga waxaasoo dhan aanan u joojinahayn gabadha sidaan u dhibaatayn lahayunau muuqato ayaa ay joojisay ma meeshi ina dib dambaysa u timaao haddaba sidaa aan ugu waday gabadha inaan xumeeyo waan caayi jiray waa aan aflagaadayn jiray waan ku dhegahadli jiray awjkeeda dadkii qaraabada la ahaa dumarkii qaraabada la ahaa In, ninka qaba gabadhan aan ka masayrsanahay ayaa fahmay gabadhan aan ku dhaga hadlaya ee akhlaaq xumada aan ku sheegayo elay rag bay xidhiirh la leedahay waa gabadh edeb daran way fahmeen wiilkoodii bay u sheegeen gabadha qabay isla mar ahaantaana aniga odagaygu shandadii dhamaydee xusuustii iyo waraaqihii iyo bugaagtii jacaylka iyo sawiradii isla galeen iyo waxaasoo dan wuuu iguyidhi waxaasoo dhan maanta waxaan dareemaya iyogabaha naga dhexeeya ma jiro gabahaas gabaha ninka islaameed qabo ana adig ayaan kuqabaa hadii aad rabtid sandada dhanba hadaad ka naxsan tahay iyado dhanba gub aanii maba rumaysan waalayaal wixii warqada meesha yaalaybaaaa horta iyo sawiro iyo wixiioo dhan baan gubay odagay wuxuu isku dayay jacayl badan inuu dareensiiyo hadiyado da badan inuu iisoo iibiyo inuu mar walba kalsoonideyda aan siduu usoo ceshan lahaa uu falowgeeda qabto ha yeeshee ee gabadhii sidii aan u caayiyay ee aan maalin walba oon meesha kula kulmo markaan guriga imaadana caydeedii ayaan odaygaga ulasoo kala baxa gabah waa gabadheed daran rag bay taqaanaa akhlaaq xuntay caynkana layii wayaab been ah oo been abuura oo sharaf dhacah oo anigu aan gabadhan ku aaaku dhibaateyn haye ceybtii badnay gabadha suuqa ugeliyay waxay gaadhay ugu danbeyntii faamligii reerkii qabay gabadha iyo odayg ayaadhaaaa waxa igu tidhi walaalay maxaad iga rabtaa odaygaaga waaxaanu is-jeclayn oo aanu isqabnay amba aanu isu mehersanayn annaga oo yaryar waqhti dheer ka hor toban sanadood ayuu nin i qabaa ninkaygana waan jecelahay walaalay sumcadaydaha xumaynin oo dhibaatadan badaneed igu haysid iyo dagaalkan aad igu haysid ee badan ammaanka igu dadaal oo adigu naftaada u tod laba carruura ayaad haysataa caruurtaada ka nax oo aniga iga nax oo walaalay ammaanka igu dadaal siday ii beryeysay indhaheedii quruxda badnaa ee ooyaye ilmaynayay aniguaan ku reexaysanayay farxad ayay i ahayd ma sayrkaygii badnaa ayaa i indhatiray oo akhlaaqiyaadkii iyo naxariistiiba iga wada qaaday waxaaan sameeyey telefoon kale oo aan lahaa ayaan sawiradii aan ka qaaday nsawiradii iyo waraaqihii ay isu qoreen iyada iyo odaygaygu markii ay isu mehersanaayeen ayaan u diray odaygeedii de. ana uga dhigaya wax cusub odaygeedii de waxaan rajaynaya markaa kow inuu ka siiyo oo inuu khaarijiyaba iyada dhanba laakiin isagii macaal asaf waaban ka xumahaye wu garaacay oo wu jir dilay uun waxaan maqlay maalintii dambe dhakhtarka ayaabay taalla gabadhii oo ninkiibaa jir dilay isla mar ahaantaana waa uu furay aada baan ugu farxay waxaan dareemay gabadhii inaan ka ciil baxay oo aan safeeyay oo aan halkaasi aanu ku kala dhamaysanay hawshii maseyrkayga a sidaasi aan kaga aarsaday kadibna waxay iisoo baxday shaqo dowladeed waan iska shaqo tegay gabadhyar baan dhalay aruurtaydi baan iska korsaday xaajigaygii shaqadiisii ayuu isaguna ku mashquulay noloshaydii waxaan dareemay inay gashay marxalad kale oo degan oo masayrkii iyo qayladii iyo buuqii badnaa uu ka dhamaaday gabadha iyo buuggeedii sidaasi ayaan isku laabay hawsheedu waa iga dhamaatay ha yeeshe ee waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inaan arkay qoraal amba messaj kusoo dhacay telefoonka xaajigeyga qoraalkii dusha haddaan ka arkay waxaan arkay qof usoo qoraysa hadallo badan oo jacayla waa naxo oo waan yaabay waan qabtay telefoonkii odaygayguu hurday waan ku qayliyay waa maxay waxaani baan idhi waad edab daran tahay dumar baad igu dul shukaansataa dumar baad la socotaa nin edab daran baad tahay waa sharaf sharaftiisii ayaan maaragtay aan cambaareeyay oo aan hadallo badan oo cay ah iyo qadfi ah ayaan runtii halkii aan iska soo daba tuuray ninkii intuu xanaaqay ayuu tilefoonkii iga qaatay wuxuu igu yidhi kuuma oggolaanayo inaad mar dambe sumcaddayda aad ku ciyaartid waxaad rabtidaad igu tirahdid gabadhan iisoo qoraysaa hadallada ee aad leedahay wo qofaad shukaansatid waa xaaskaygii waa xaaskaygii labaad waa heblaayo hebel hebel waa naxo waan yaabay heblaayo hebel hebela ha waa gabadhii aad sumcadeeda ku ciyaartay ee aad ceebaysay ee aada cambaaraysay ee aad xaajigeedii ka furtay aan ogaaday inaad haysatid telefoon kale oo gooniya oo aada sawiradee aanu isu diri jirnay amba aanu wadageli jirnay anagoo isqabna iyo anagoo yaryar aada u dirtay odageedii gabadhii weeyaan gabadhani gabadha waan guursaday waana xaaskaygii kelmad dambe adoo ku sheegayana ma arki karo waan muraaro dillaacay wiilashii walaalahay ah ayaan u yeedhay walaalahay ayaa noo yimi anigii isagiyo iska soo hor fadhiisanay fadhigii walaalahay inamadayadii ayaa halkii yimi waxa uu ku yidhi walaalahay walaalayaal walaashiin waan jeclaaday aad iyo aad baan u ixtiraamay si wanaagsan baan ula dhaqmay qalbigayga ayaan u furay waxa ay joojin weyday inay qodqodo noloshaydii hore taariikhda iyo hore inay qodqodo ayay ka dhammaan weyday gabadh islaameed bay cayday oy cambaaraysay waxaan ogaaday telefoon gooniya oo cusub oo anigu aanan oqoonin inay leedahay oo ay u isticmaasho sawiradiyadii inay ninkii gabadha u dirto nasiib waxaan lahaa ninkaasi nin degan buu ahaab oo waabuu ila soo xidhiidhay ee waxayna xitaa ogeyn inay aniga laftigayga sumcaddeyda xumayneyso intayna xitaa inanta sumcaddeyda xumaynin ninkii markuu ila soo xidhiidhay waan u sheega waxaan ku yidhi sawirradani waa sawirro hore gabadhaas markaanu isu mehersanayn weeyaan ninkii wuxuu igu yidhi khalaas anigu waan ka niyajabay gabadha maba raba inaan ku noqdo sidaasi ayuu ku furay walaashiin anigu waxaan iyada kaligeed baan jeclaa laakiin iyadu markay maalin walba gabadha hadalkeeda keento ee maalin walba hortayda ku caydo waxayna fahansanayn in ay isoo xasuusinaysay jacaylkaygii hore oo maalin walba sida geed biyo lagu waraabiyo ay maalin walba ugu xasuusinaysay hadalada caydaah iyo deelqaafka iyo dambiga ay gabadha ka gelayso iyo qadfiga inay mar walba aniga isoo xasuusinayso xusuustii jacaylkii gabadhaasi imise goor baan qolka ka baxay iya iya, iyada oo ka hadlaysa gabadha oo maalin walba sheekadeeda iyo ceydeeda wada iyada weydiiya ilaahay baa igu og anigu waxa aan ilaahay ka baryi jiray inaanu jacaylka gabadha dib iigu soo celinin oo xaaskayga keliya aan ku eekaado laakiin walaashiin iyada ayaa joogsan weyday kadibna waxaa dhacday in aan gabadhii guursado oo aan magaalo kale ku qabo oo muddo aan sir ahaan aan ku qabo guur qarsoon laakiin markii dambe aan soo dejiyay magaaladaydan oo aan guri uga kireeya magaalada waanan qabaa haddana ilaahay wuxuu iga arsaaqay hal wiil ayay i dhashay xaaskaygii labaad iyada oo ninkii hore toban sanadood uu qabay oyna awlaad u dhalin haddana aniga ilaahay wiil ba igaga arsaaqay markaan sidaa u guursaday marka xaaskayga iyo ilmahayga waan u baahanahay mana sii daynayo walaashiinna iyada ayay igu kaliftay gabadhaas oo i xasuusisay jaceelkeeda oo maaragtay sumcadeedii ka xumaysay oo ninkeedii ka furtay oo gurigeedii dumisay maantana walaashii waxaan leeyay caqli yayso gurigaaga iyo reerkaaga hayso weli xaaskaygiibaa tahay waanan ku jecelay caruurtayda hooyadoodna waa tahay laakiin marnaba kuuma ogolaanayo xaaskayga labaad inaad kelmad kusoo hadal qaadid oo aad caydid waa iyadu waa leyncas waa khad axmar mar dambe inaad soo hadal qaadid kuuma ogolaanayo gurigaaga dhaqo walaalahay waxay yidhahdeen waayahay wax xumaana maad sheegin xaq baad u leeda inaad reer kala yeelatid iyadaana kugu kaliftay inantayadu sidaasi ayay nagaga tegeen haddaba anigu doqonimadeyda gabadhii aan ka masayrayay iyadoo kaliya ahayd taariikh odaygayga soo martay ayaan anigu odaygeedii ka furay oo aan iyadii hee ka dhigay amba aan sabab u ahaa inay odaygaygii igula soo shuraakowdo oo layla qabo amba layla guursaday run ahaantii khasaarahaasi ayaan gacantayda aan ku samaystay masayr awgii marka runtii qisadaasi sidaas ayay ku dhabaatay laakiin qisadaasi dabcan fawaaidka ay leedahay weynu fahmi karnaa qof walba oo bani aadana marku qof guursado waxaa laga yaabaa qof inuu lasoo sheekaysan jiray amba in uu hore usoo guursaday amba waxyaabaha qaar in laga masayro inayna fiicnayn qofka bani aadanka inaad dhibaataysid <muchos> gabadh islaameed gurigeeda inaad dumisid yacnii masayrku waqowaa dareen caadiga qofka baniaadanka ilaahay ku sameeyey laakiin ma ahaa in uu noqdo masayrku wax qofka baniaadanka ah uuna kontarooli karahayn oo aanu xakamayn karahayn oo khasaare oo u geysto dad islaameed weliba sharaftoodii uu kaga dhaco ooo guryahoodii uu ku dumiyo sida gabadhani qisada ku jirta ay samaysay مركا انت اينو كو كل برنامج كلي وحاني ذيك قتك يا خير يا برواق بذن وحاني ذي في الله استودعتكم الله الذي لا تضيع وداعه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه كوين ايذين خيرك كو خير وكو قرآن كبرته كدبنا تتكسيب برا مركا ولا ليال haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur-aanka inaad barataan amba intaa barateen iloobay amba aada carruur haysatid wakhti kaama tegin qur-aanka kariimka a barashadiisa mar walba iyo xilli walba oad baran kartaa kani waa markas daar al qur'aan nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa kusoo dhowaada biidniillaahi tacaalaa